بسم الله الرحمن الرحيم كلان تيوان اكسان داو ديال وايانو اذن لسو عدسين ايا وراركي وقودن بياري مها الصماليا ايا عالم كا خضبادا ادو ودن كاتيفي كودا ودن تانا وحا كاميرا محويا هاي اسبايسيق عصوبة الدولادة اثوبيا اي كرر اديني ساقيس كافريكا رئيس الوزارة روبلا او شاعيي ان فرماجي غير اي اسي ميهين وايها كو حيران رجادا ما يرنماء عبد الكريم احمد موغي ايا نينكي درباحي مدحوينها فرانسيسكا او كهال لي ارين او قرشي سنيد ايا هالكا وها تنكسو غنيهي طبدا سيقض بكلا ايا دوتن كثيفي كودا ودون تان تاريخ دو وحي كوب بيغان تهي لابي اتوانك بيشا اللي حالاوضو كون الكوي لبعتنك هاي ميكان او ديار قروبا قضبدا وركاس او فيتسان اينو كوب لونا مركا وري رئيس الوزارة ايتوبيا ابي احمد ايا بلابي قرشا او كورا دين ايو اسبايسي عصوب كدي مركي او حمناها حكومة ديسا سراكي شاسره عيدا مدى ملتاري غي النبات سوغيدا او كالديري دلالك او اركو ان او كوغباد سنكرو عليس كوري حكومة ابي احمد ايا وجهيسا عليس حوغان او دنك بيش عالم كا تن ايا مركي او دقال كو قادي مامول كاتي بيل اف اسلامار كان او سيب بريرا امددنا في دورشو ينكا او اهيد بارتي او كبلاو دي حال كقلافسان ادال كاسي وزير كمالية ايتو بي احمد شده او اي وهليان ابان دولها عيدا كجناب برهانو iya aga simaha shirdoon ka iya amniga qaran ka tazigan aya jabuti u tagay in ay la kulmaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geleysi ay u meel mariyaan qorshaha Abiy Ahmed isara kadib waxa ay sheegeen in ay kala hadleen Geleysi oo Itoobiya garab looga siin lahaa joojinta faragelinta dibadda taas oo hore u sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed marna boosan aqbali karin wararka ayaa intaas ku sii daraya in kulankaasi uu ka sii horeeyay xiriir telefoon oo dhaxmaray wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda shacabka Shiinaha waayeen iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare xigeenka Itoobiya Masar Makene Mekonnen wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare xigeenka Itoobiya Dameke Mekonnen ayaa si cad ugu sheegay in xiriirka Shiinaha ay ku yareenayaan cadaadiska uga iimaanaya qaramada midoobay Itoobiya ayaa wajahaysa culays uga iimaanaya qaramada midoobay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Mareykanka oo iyagu ka dayrinaya xaaladda ka jirta gudaha dalka Shiitan iyo markii ay dawladda ay sheegtay in ay soo afjartay dagaalkii ay kula jirtay maamulka TBLF وهاجاجين من كان رئيس الوزراء حكومة فدر الكاي سوماليا أو هذا الكجري مناسبة سود وين هيد أو لجوس مي دقمة دين لا يشجعي إن سعد لدي كجرتو ما ملي دانو hawlaha doorashooyinka roble ayaa ballan qaaday in si dhaxdhaxadnimo ah uu ku wadi doono hawlaha doorashooyinka isagoona bulshada hortooda ka cadeeyay in ay u sinaan doonaan murashixiinta u tartamaya xilalka aniga raisul wasaarahan xaqiiqdii hortina ayaan ka ballan qaadayaa waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo alla ka cabsi leh in aan u furiyo doorashada waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibkay iga horeeyay raisul wasaarii hore xasan cali qeere oo murashax ah iyo madaxweyne farmaajo hadii ay tartamaan waa ay isinaan doonaan ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya uusan kalahayn wax dan isaga u gaara waxa uu sidoo kale ka cadeeyay in aysan jirin cid si gaara u wato una dhaxdhaxaad u yahay dhammaan murashixiinta ugu dambeyn ra'iisul wasaare Roble ayaa u sheegay murashixiinta in ay ku kalsoonaadaan waxa uuna ballan qaaday in doorashada dalka ka dhacaysa loo maamuli doono si cadaalad ah oo li laga wada yahay wa hagaagay minkana maalmo badan oo shacabka magaalada Hargeysa ay dhaleeceen joogta maamulka u marinayeen baraha bulshada ayaa u muuqda kuwa soo dhamaanaya wa hadii uusan xaal ku noqon kudka guur oo qanja u guur todobaadkii la soo dhaafay doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland kaliya ma ahayn dhamaadka golayaal muddo dhaafay ee dhanka kalena waxa ay ahayd wada ay dad badani u arkayeen mid isbeddel leh gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay fagaare doorashada ka hor waxa uuba ku qeexay doorashadani beddelida golayaashii ugu muddada dheeraa sida oo kalena ugu waxqabadka yaraa ee soo mara maamulka Soomaaliland doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka Soomaaliland ayaa marar badan dib u dhacday taasoo keentay in ka badan 15 sano ay xubnaha kuraasta ay ku fadhiyaan shacab badan oo reer Hargeysa ah ayaa indhaha ku haya sida ay wax u qaban doonaan xubnaha golaha deegaanka iyo cida hogaan u noqon doonta oo durba bilowday loolanka loogu jiro boosaskaasi waxana
ilaa ayaa hadda muuqda in tartanka maayarka magaaladaasi uu u dhexeeya saddex nin cabdiraxmaan soolteeko ahaa maayarka xilka weli haya cabdikariin axmed mooge iyo saciid cabdisamaad curey oo ka kala sharaxan kulmiye wadani iyo ucid waxaana ilaa ayaa hadda ugu cadcad cabdikariin axmed mooge kolkii loo eego sababahan codkii uu ku soo baxay ka musharaxan kolka codka aad heshay in ka badan saddex laab ka badan yahay codka uu helay qofka kugu soo xiga waa fariin dadban oo kuu sheegaysa in aad si uun uga duwan tahay xertii kale ee kula tartantay sida ay qabaan dadka arrimahani u dhuundaloola ka duwanaanshahaasi wuu ka muuqda cabdikariin axmed mooge oo tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada codadka oo laba jeer uu hadlay ku celceliyey in la ixtiraamo doonista shacabka oo dabcan uu ula jeedo codka badan ee uu ku soo baxay in dhug loo yeesho waxaad dirteen fariin dadban oo ah qofka aad rabtaan in uu maayar idiin noqdo anna maanta laga bilaabo waxaan gelayaa dadaalkeeda ayuu yidhi cabdikariin codka aad isiisayna waa fariin aad u dirteen madaxda qaranka waxaana rajaynayaa in ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka ayuu ka dhex yidhi khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyey markii uu golaha ku guulaystay codka uu helay ayaa gaaraya 26,299 halka murashaxa xisbi ahaan ku soo xiga uu helay 5,412 oo shan laab ka yar intii uu helay cabdikariin halka murashax cod ahaan ugu soo xigay oo ka soo baxay xisbiga kulmiyana uu helay 8,992 kolkii la joogo afrika jaangooyaha ugu mudan ee sida wax u dhacaan waa madaxweynaha waana sababta howlaha aani raalliga ka ahayn madaxda afrika ay adag tahay in dalalkooda ay uga dhacaan inkastoo beesha caalamka iyo guud ahaan mucaaradka ammaaneen habkii doorashada ay mid madax bannaan u ahayd oo aan lahayn wax faragelin ah haddana doorashada maayarka caasimadda waa wax saamayn ay ku leeyihiin madaxweynaha iyo hogaamiyaasha siyaasadda si gaara qofka taageero ka hela madaxweynaha waxa ay u noqon kartaa tallaabo uu dheer yahay murashaxiinta kale ee la tartamaya dad badan ayaa markii hore u arkayey in caqabadda ugu weyn cabdikariin wajahi doona ay tahay inuusan ka soo bixin xisbiga talada haya ee kulmiye maalintii arbacada waxaa madaxtooyada ku kulmay cabdikariin axmed mooge iyo muuse biixi cabdi oo ah madaxweynaha maamulkaasi kulankaasi oo war-saxaafeedkii ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in madaxweynuhu ajiibay baaq uga yimid cabdikariin waxaa kulankaasi madaxweynaha uu ka sheegay in xaqiisa uu la baadi goobi doono adeer codkaagii sahal muu ahayn ninna waxaaga ma diidi karo codkiinnii iyo miisaankiinnii xisbi iyo sharci midna ma diidi karo ayuu yidhi muuse biixi cabdi magaalada hargeysa waxaa saddexdii xisbi u kala heleen ucid oo helay 4 kulmiye oo helay 6 iyo xisbiga wadani oo helay 7 golaha deegaanka ee hargeysa isa ayaa tira ahaan ka kooban 17 xubnood xisbiyada wadani iyo ucid oo ah xisbiyada mucaaradka ayaa ku heshiiyey isniintii lasoo dhaafay inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo mucaaradka ah ee hogaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka taasoo ka dhigan in xubnaha ka soo baxay hargeysa ee golaha deegaanka ay wadar ahaan yeelanayaan 11 xubnood oo noqonaysa aqlabiyaddii golahaasi cabdikariin axmed moogana maadaama uu ka soo baxay xisbi mucaarad ah waa mid ka mid ah fursadaha uu haysto balse waxaa soo baxaya caqabado badan oo ku gadaaman sida su'aalaha ka taagan habka labada xisbi ugu heshiin doonaan saamiga xilalka iyo weliba maadaama xubin ucid ka tirsani uu ku loolamayo isna maayarnimada hargeysa haddaba waxa ay noqon kartaa dhibaato sidaasi ay suuragal u tahay in labada xisbi ugu heshiiyaan iyada oo dhanka kalena uu sugayo guddoonkii golaha wakiilada inkastoo murashax kasta codkiisa u wato taageerada uu haysana ay caddeyn u tahay in uuba u soo bixi karo kursiga uu u taagan yahay haddana waxaa jira dad tiro ah oo siyaabo kala duwani si bareer ah ugu muujiyey taageerada cabdikariin waxaana u dambeeyey madasha barkulanka somalilan jire oo ka kooban waayiil iyo odayaal guurti ah oo sheegay inay tahay in xilkaasi lagu ixtiraamo cabdikariin axmed mooge sidoo kalena baaqiyada soo baxay waxaa ka mid ah baaq ay u soo direen xubnaha golaha deegaanka ee hargeysa u soo baxay sida yaasiin cumar yare oo ka soo baxay xisbiga wadani oo sheegay in booska maayarnimada lagu ixtiraamo cabdikariin inkastoo cabdikariin axmed mooge haysto fursadahan haddana kolkii loo eega siyaasadda guud ahaan gaar ahaana somalilan ilaa qofku ka gaaro natiijada ugu dambaysa waxaa soo haray oo dhan waa mala awaaliya sadaalin malahana
waa rumooba waana beenooba inkastoo cabdikariin axmed mooga haysto fursadahan haddana kolkii la eego siyaasadda guud ahaan gaar ahaana somaliland ilaa qofku ka gaara natiijada ugu dambaysa waxaa soo haray oo dhan waa mala awaal iyo saadaalin waxaana ugu dambeyn jaangooynaysa cidda noqon doonta maayarka hargeysa 17 xubnood ee u soo baxay golaha deegaanka ee magaalada hargeysa dhammaantoodna waa ay u siman yihiin booskan ugu dambeynna maxkamad faransiis ah ayaa ninkii dharbaaxay madaxweynaha faransiiska Emmanuel Macron waxa ay ku xukuntay xabsi 18 bilood ah Daniel Tarol oo ah nin 28 jir ah oo jecel taariikhii casriyadii dhexe ayaa xabsi dhex jiifay ilaa maalintii uu shilku u dhacay iyadoo lagu hayso dhaqan cunfi ah oo aan sina loo aqbali karin Tarol ayaa madaxweyne Macron ku weeraray mar uu isku dayayay inuu gacan qaado shacab isku yimid meel fagaare ah oo ku taala gobolka Durham Tarol ayaa qirtay inuu horey uga fakiray inuu madaxweynaha uu kun amaba kareem ku qubo balse dharbaaxadu ay uun ku soo dhacday daqiiqadihii ugu dambeeyay waxaana qabaa in Macron uu taagan yahay nidaamka qurmay ama babalolay ee dalkeena ayuu ninkani maxkamadda ka yiri sida uu sheegay BFM TV Tarol ayaa loo haystaa dambi ah cunfi lagula kacay sargaal dadweyne taasoo keeni karta ganaax dhan 45 kun oo euro oo u dhiganta 4,700 dollar qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga waxaan kaga tagaynaa guul iyo gobanimo haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar waddanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino haddii saaxiibadeena nagu tixana ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan laygtana ha naga hilmaamina